السلام عليكم. magacayga waa Dr. Jabir. haddii aad ku cusubtahay channelka fadlan ha ilaawin inaad subscribe saarto. maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno ciwaan aad iyo aad u muhiim ah ee u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed inay wax badan ka fahmaan. ciwaankaas wuxuu yahay waxaa jira wax loo yaqaano cesarean section oo ah qaliin inta badan lagu sameeyo dumarka uurka leh kaasoo lagu sameynayo caloosha si loogu soo saaro ilmaha. qaliinkaas inta badan waxay hadda kusoo batay Soomaaliya sababo la xiriiro in loo baahday qaliinkaas uu noqday qaliimada inta badan hadda la fuliyo. waa maxay marka su-aashiis bediida mudana waxay tahay waa maxay qaliinka loo yaqaano cesarean section? saa hadda u sheegnay waa qaliin inta badan lagu soo biyo maamooyinka uurka leh. marka waa maxay sababta lagu soo biyo maamo uur leh maxaa la yidhahdaa qaliinkaas? waxay noqon kartaa waxaan hadda idiin soo gudbi doonaa keliya 9 qaab oo loogu soo bi karo loogu ogolaan karo in maamada loo soo biyo cesarean sectionka. qodobkooda wuxuu yahay maamada haddii maxaa la yidhahdaa ay ku daahdo foosha waxaa loo sameyn doonaa qaliinkan cesarean sectionka. haddii foosheeda uu qaato saacadooyin iyo wax ka badan waxaa loo ogolaa doonaa in loo sameeyo qaliinka cesarean sectionka. sidoo kale maamada haddii ay mar hore lagu soo sameeyey qaliinkan loo yaqaan cesarean sectionka hore lagu soo sameeyey waxaa haddana ugu jirtaa khatar in lagu sameeyo mar kale cesarean sectionka. sidoo kale haddii ay tahay maamo wada ilmo mataane ah waa lagu sameeyaa qaliinkan. sidoo kale waxaa lagu sameeyaa haddii cunuga xaaladiisa ay khatar ku jirto, tusaale ahaan oo kale cunuga pressurekiisa ayaa aad maxaa la yidhaha u yar, garaaca wadnihiisa ayaa yar, saa daraadeed waxaa qasab noqonaysa marka si cunuga loo badbaadiyo in qaliinkaas maamada lagu sameeyo. sidoo kale hadday maamada qabto wax loo yaqaan hypertension ama dhiigkar qaliinkan waa lagu sameeyaa. sidoo kale waxaa lagu sameeyaa maamada qabto wax loo yaqaan preeclampsia. preeclampsia iyo sidoo kale maamooyinka qaba ama dhibaato la yiraahdo placental abnormalities. tusaale ahaan oo kale placental abnormalities waxaa kamid ah wax la yiraahdo placental brevis wax la yiraahdo. macnihiisu waxaa waaye placentii iyo uteruska ayaa isku dhagaayo, saa daraadeed marka wuxuu u baahan yahay in qaliinkaas lagu sameeyo ilmaha. halahaas waxay ahaayeen sababta loo ogolaan karo in qaliinkaas loo sameeyo. su-aasha kale isweydiinayna waxay tahay marka meeqa saac ay qaadanaya qaliinkan in maamada lagu sameeyo? ma daqiiqadooyin mise saacadooyin? inta badan waxay qaadataa 45 daqiiqo ilaa iyo 1 saac. qaliinkan markuu takhtarka loo diyaariyo qalabkii wax dhan waxay ku qaadanaya keliya inuu qaliinkaas ku guuleysto 45 daqiiqo ilaa iyo 1 saac. qaliinka markii la sameeyo kadib maamada markii qaliinka lagu guuleysto kadib maamada waxaa loo baahan yahay inay isbitaalka joogto 3 maalin ilaa 4 maalin kadibna waxaa laga yaabaa in isbitaalka laga bixiyo. intii isbitaalka joogtana waxaa jira wax loo yaqaan complications ay kulmi karto. macnihiisu waxaa ka wadaa qaliinka markii lagu sameeyo kadib isbitaalka joogto waxaa laga yaabaa maamada inay maalmo saxaroonin, saxarada inay ku yaraato. marka waa muhiim in saxaro laga helaa maamada si maxaa la yidhahdaa loo soo fasaxo isbitaalka loogu soo fasaxo. dhibaato ma leeyahay maxaa la yidhahdaa qaliinkan intuu badan dhibaatadiisa maxaa waaye? qaliinkan dhibaato uu leeyahay. qaliinka 2 dhibaato uu leeyahay, mid maamada u keenayo iyo mid ilmaha u keenayo. midka ilmaha u keenayo waxaa waa 2 qayb in ilmaha ugu imaado in cunug uu ku dhashto wax la yiraahdo. midka ugu badan uu ku dhashtaa waxay tahay waxa loo yaqaan inuu breathing difficulty, in cunug uu ku dhashto in neefta ay dhibayso. marka neefta inay ku dhigto. sidoo kale haddii takhtarka uusan experience lahayn waxaa laga yaabaa inuu surgical abdominal problems inuu keeno. qaliinka takhtarka suubinayo inuu qaliinka xoogaa maxaa la yidhahdaa wax ka khaldo ayaa macquul ah. waa 2 qaab ee ilmaha dhibaato u keeni karto. haddii maamada la yiraahdo maamada waxaa ku imaan karo wax la yiraahdo bleeding dhiigbax. wuxuu leeyahay dhiigbax halis ah. marka haddii dhiigbax imaadana waxaa imaan karo halis. sidoo kale xinjiro ayaa imaan karo in maamada. sidoo kale waxaa imaan karo ay gasho xaalad loo yaqaano postpartum hemorrhage ah, dhiig inuu ku furmado markii uurka ay dhasho kadib. halahaas waxay ahaayeen halaha aan inkaaga soo sheegayna ama inkaaga soo gudbinayno wax loo yaqaan cesarean section. waxaa insha Allah rajaynaynaa inaa wax badan ka fahanto cesarean sectionka. haddii aragtid qof lagu sameynayo cesarean section runtii waa qaliin aad u muhiimsan. haddii la yiraahdo complicationka aan soo sheegnay ama dhibaatooyinka haddii ku jirto maamada xaaladaha hadda aan soo sheegnay muhiim ayuu yahay. laakiin haddii keliya ay waxyaabo iska fudud yihiin runtii waa qalad in lagu sameeyo. saa daraadeed halaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. thank you so much.